hay'adda ARC xafiiskeeda magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku wareejiyeen dawo iyo qalab wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Fawzia Abikar Noor si loogu caawiyo dhaawacyada ku jira isbitaalada magaalada Muqdisho. Dr. Cabdikariin Caseer oo ku hadlay magaca hay'adda ARC ayaa sheegay in dawada iyo qalabkaba ay ku yimaadeen codsi wasaaradda caafimaadka oo la xiriiray dawo la'aan ka jirta iyo qalab la'aan isbitaalada qaar. ARC ama hay'adda ARC waxay aad mataqaanaa isku mashquulisay inay ka qayb qaadato gurmadkan guud ahaan la sameynayo. Annagoo haddee tagnay fiirinay isbitaalka Madiina, waxyaabaha ugu dhibaatada badan oo markaa ka maqnaa oon Dr. Maxamed Yuusufna la tashanay, waxaan garanay waxyaabaha kama maqan. Inkastoo supplies ay jiraan isbitaalka uu haysto, laakiin waxyaabo gaara oo ka maqnaay baa jiray, sida insulinko kale iyo qalab kale iyo dawooyin khaasa oo hadda isbitaalka uu isticmaali lahaa. Maanta ARC waxay ku guuleysatay inay dawooyinka uu dhakhtarka codsaday ay maanta soo gaarsiiyaan xamar, uga qayb qaadanayso ARC inay gurmadka ka qayb gasho. Xildhibaan Cabdi Shareec Ciyaar Jecel oo ka tirsan mudnayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo goobtaasi ka hadlay ayaa xusay hay'adaha iyo shacabiga taakuleeyay dadkii ku waxyeeloobay xasuuqii argagixisada ay ka geysteen magaalada Muqdisho ay yihiin kuwa ku dhigan taariikhda. Waxaan leeyahay un wax kale oon oranay lama arko. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa meel kastay joogaan gargaara walaalihiin xilliyada adag, micnaha waxaan kaga gudbi karnaa waa midnimada wey. Waxaan u mahadcelinayaa mar kale hay'adda ARC oo had iyo jeer u taagan samata bixinta iyo gargaaridda ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka caafimaadka Fawzia Abikar Noor oo dawadaasi ay ugu deeqday hay'adda ARC ayaa waxa ay ku wareejisay isbitaalka Madiina oo ay xustay inay ka jirto baahiyo loo qabo dawadaasi iyo qalabkaasi. Waxay noo soo gudbiyeen 55 kartoon oo daawooyin iyo qalab isugu jira oo loogu talagalay aan ku wareejin doono isbitaalka Madiina, maadaama isbitaalka Madiina uu yahay isbitaalka ugu weyna culayska uu ku dhacay. Walow waxyaalo badan loo gudbiyey, haddana waxaa baahi zaa'id ayaa jirta. Marka ARC waxay ka jawaabtay baahida Dr. Maxamed Yuusuf uu soo gudbiyey hay-adda. Hay-adda ARC aad ayay u mahadsan tahay, ma aha markii hore ay gurmatay, gurmadkeeda waa mid joogto ah. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa weli waxa ay ku jirtaa sidii loo samato bixin lahaa dhaawacyada ku jira isbitaalada magaalada Muqdisho. Leila Cadaad Ismaan, Telefishinka Qaranka, magaalada Muqdisho.